السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوهذا اي بوس ولالك يا احمد سو دو لما انت سو دوهذا سو دوهذا سو دوهذا ان شاء الله بالملاه الكريم. بليز قدبية قدبية إن شاء الله قدبية. وان سلام يا دمانتينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمين دمانتين أحمد والله السود وأحمد وأدبان كو سلام يا إسلتيو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمة الصومالية ميل كستو أجوكتان وأن سلامينا ومركلي من نمقرن تيمكي من نمقرن سوبر تيمكي مرو البؤتاقنا داد كودة دال كودة عيدو دا إعالان كودة مركز طبعا وحا أن رادينينا وناقة أمة الصومالية وحا أن رادينينا من نمو وحا أن رادينينا إن أن عدو غينا ميل غسو دا جيسنو وحا أن رادينينا إن أمة الصومالية أي عيدو دا إعالان كودة أي إلال صدان waxaan raadinaynaa in aan shisheeyo naga faa'iideysan bi idmillaah. Barnaamijkayga maanta waxaan ku soo qaadan doonaa dad yar ba ku jira waa ogahay waa habeen umadda ma soo wada jeedaan, laakiin waxaan rabaa walaalayaal inaan waxaan ku cusanayaa intina meesha ku jirta maanta waa iga codsi gudbiya video weygan please meel kasta geliya, waayo xaq darrada haddaynaana ka wada istaagin oo xaq darrada umadda Soomaaliyeed ay aanna iska qaban oo xaq darrada aanan meel uga soo wada jeesanin weligeen meel ma gaarayno, weligeen ma gudbayno, weligeen nabad ma helayno, weligeen colaad kama baxayno, weligeen rafaadka maanta dalkeenni 27 years ku jiray weligeen kama baxayno haddaan xaq darrada isaga helin, haddaan xumaanta iska toosin, haddaanan maxay tahay wanaagga isfarinin, weligeen walaalayaal ma guuleysanayno. Maanta waxaan u soo galay barnaamijka oo markastana aan u soo galaa weligiina ugu arki jirteen inaan u doodo walaalaha la dulmiyo ama walaal suxun loo galay meeshuu raba ha joogo ama walaal xaq darro lagu xiray ama walaal loo xiray dalkiisii hooyo lagu dhaxiray asagoo la dhahay magaalo kale u tagay ama walaal la dhahayo maxayte in qabiilkaasuunan ahayn. May maqlaysaan walaalyaal? Horta codkayga ma maqlaysaan? Haa ii soo qoray insha Allah haday maqlaysaan. Axmedow may maqlaysaan walaalo? Haa bas waa ay maqlaysaan, saxiix baan u jeedaa mar haddaan saxiix arkay waxaan aaminsanahay inay maqlaysaan. Walaalayaal, wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo aabba ah oo xaas ah oo walaal walaal kala la dhashay ah oo hooyo wiilkeed ah oo aabba wiilkiis ah oo Soomaali dhalada ah ayaa maanta wuxuu ku xiran yahay Jowhar. Waa Wariye Soomaaliyeed, waa samafala Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed oo gardarro cad oo aan la isugu soo gabal lagu haysto. Walaalkaas jeel buu ku jiraa, waxaa lagu xirtay meesha la yiraahdo Jowhar, waxaa loo xiray wax yar oo maxay tahay cadaaladda ka sheegay ama uu yiri maxay tahay in isaan ma aha adduunka waxay noqotay Soomaali ayagu inay isu isticmaalaan baawar, naftoodii inay walaalkood kale u isticmaalaan baawar, inay walaalkood kale ugu faanaan xoog, inay walaalkood kale ugu faanaan laandheeranimo, inay walaalkood kale ugu faanaan waan kaa badanahay, inay walaalkood kale habeen iyo maalin walaalkood kale oo Soomaali ah oo dhalad ah oo Soomaali ah oo ayaga la mid ah oo isku dhig yihiin oo isku dad yihiin oo isku af yihiin oo isku diin yihiin oo isku dhaqan yihiin 24 saac Soomaaliyeey waxa cuqubada inooga bixi la'dahay oo aan meel la gaari la'dihiin. Xaq darrada aan fiirsanayno waaye, xaq darrada aan eeganayno oo aan u aamusayno waaye, xaq darrada kulligeen aan dhahayno maya aniga walaalkay maayan adeerkeena maa maxay iga galay waaye, xaq darrada maalin kasta intaan afka xiranna aan dhahayno oo maxay iga galay waaye. Waa inaan diidnaa walaalayaal, kulligeen walaalayaal waa inaan diidnaa, kulligeen walaalayaal waa inaan ka soo horjeesanaa walaalayaal. Wiil walaalkeena Soomaaliyeed, Soomaaliyeey ma ogtihiin horta 30 sano ama 27 sano oo Soomaaliya burbursanayd ma ogtihiin
dadka jireer weyn la dhaho waxa lagu sameeyay horena waa uga sheekeyay videoyashayda waxay ku jiraan YouTube waxa lagu sameeyay abuse-ka loo geystay baba lagu dhigay halaaga lagu dhigay dowlad la'aanta heshay maxay tahay dad inayna dibad u jirinta heshay ee maxay tahay caawimo la'aanta heshay gumaadka lagu sameeyay ma ogtihiin waa dad Soomaaliyeed waa walaalo Soomaaliyeed waa dad ciidda iyo calanka u soo dagaalamay jireer weyn waa walaalo nala mid oo anagoo kale taa habeen iyo maalinna gumaad baa lagu hayaa habeen iyo maalinna xoogaa loo sheeganayaa habeen iyo maalinna waa la abuusgareynayaa because dhalad ma tiidiin ama maba tiidiin baa laandheere lugooya u bixiya ani qolada laandheere la dhaho magacooda lugooya u bixiya lugooya qaran haddaa laandheere maqashaan waa lugooya qaran qolooyinka oo dhahayo dhan waa kulligood lugooya waay kulligood koombayar leh kushub waa lugooyo waa waxa soomaaliya ka degi laadahayna waa lugooyadaas walaalayaalow soomaaliyeed aan isdaba qabanno aan xaqa allah subxaanahu watacaala aanu istaagno ilaahay xaqa qofkii daboolo waa ahlu naar xaqa qofkii daboolo ka carara oo intuu koomba saaro oo dabool saaro ka carara oo aan xaqa u dagaalamin isagoo u jeeda dambiilo waay walaalayaal kulligiin waxaan idinku codsanayaa inaad u wada istaagtaan wiilkaas laga maxay ka badan yahay oo jareer weynta ah oo silca la soo mariyay reerkoodii oo dhan oo dadkoodii dhan jareer weyn ahaa silca la soo mariyay oo jawhar maanta without no reason laysaga xirtay oo caruurtiisii oo yareerka ahaa masaakiinta ahaa ay haddaba ii saarayiin maxay tahay aada u jeedaan beejkayga saaran yihiin oo caruurtiisii yar yar hanyanyaniisoo masaakiin ah asagiioo dhaqaaleba haysanin laga xirtay walaalayaa ilaahay ka baqa war soomaaliya ilaahay ka baqa war quwadda aad ugu faanaysaan qof allah subxaanahu watacaala abuurtay war adugu quwadda adugu quwaddaas allaahay ku abuuray ayaa kaa quwad badan ilaahay baa kuu jeeda ilaahay baa arkay inaad khaldan tahay ilaahay baa kuu jeeda inaad baawar u sheeganayso ama xoog u sheeganayso ama awood u sheeganayso ama kaa dadbadni aad u sheeganayso qof walaalkaaga ah oo kaa tabaryar oo kaa tabaryar oo hadduu raba kaa dadyar oo hadduu rabo sida adigu aad u dhaqlaynayso isku waalayso adigu aad xoolo dadow iyo mid kale taba u cuntay aanu cunin war ilaahay ha laga baqo oo ilaahay subxaanahu watacaala ha loo noqdo war ilaahay subxaanahu watacaala haddaan loo noqonin qolo yahay waa rogmanaynaa soomaaliyeed war qolo soomaali la dhahaa tihiin idinka dhan qolo hebel hebel la dhaho iyo laandheer ma tihidin haddaadna dulmiga iska qaban oo dulmiga aadna ilaahay ka baryinin oo dulmiga aadna ka istaaginin wallaahi oo billaahi oo tallaahi soomaaliya waa rogmanaysaan walaalayaal shamsa ma ku soo qabtaa walaalayaal waxaan idin leeyahay ummadiihay soomaaliyeed uu istaaga oo ka dhiidhiya oo ka dhiidhiya oo waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad meel walba saartaan free shaasha wiilka walaalkeena oo jireer weynta ah oo layska haysto oo layska xirtay walaalayaal maalin kasta waxaan ognahay oo na soo gaarta oo kulligiin la awood ogtihiin xamar wiilkii laandheere wiilkiisu qofkuu dilo wiil jareer weynaa lagu bedelaa gobollada dhan wiilkii oo maxay tahay laandheere dhalay oo dad dila wiil jareer weynaha lasoo qabsadaa maskiinaha oo meel iska maraaya makasaa la dhahaa keyga xabaddu ma ku fiicne kana xabaddu ku fiican tahay intii keyga la dili lahaa kan ha la dilo nimanka lacagta lahoo dhan wiilkooda markuu dadka soo laayo jareer weyn bay jeelka geliyaan asagana way bixiyaan oo dibadday usoo diraan waa war cad oo la wada og yahay inta aad saa samaynaysaan ilaahay sunaami buu idin keenaya anaa runta idin sheegaya inta aad saa samaynaysaan wallaahi inuuna qof idinka haraynin inta aad saa samaynaysaan wallaahi inaad halaagsamaysaan soomaaliyeed inta aad saa samaynaysaan oo ibni aadan ilaahay abuurtay oo ilaah waxba geysanin oo maskiin ah oo daacad ah intaad wiilkiinnu wax dilay aad asaga xaraysanaysaan oo asaga xabsiga gelinaysaan adduun iyo akhrama ma faa'idaysaan wiilka aad dhoofisidna xabaddaad kala soo cararto xamar kagala soo carartay ama aad kala soo carartay baydhabo meesha uu tago ayay ugu dhacaysaa meesha uu tago ayay ugu dhacaysaa ummad yahay soomaaliyeed gumaysiga dadka aad ku haysaan iska daaya oo walaalaha soomaaliyeed oo kale aad ku haysaan iska daaya oo habeen iyo maalin dadka idinla midka ah oo soomaalida ah oo ilmaadeeradeena oo walaalaheena oo nala dhashay oo isku dhiiga oo waddanka usoo dagaalamay soomaalida waddanka usoo dagaalamay waa ayaga kuwa birta usoo garacay waa maxaytay oo hubkii lagu dagaalamayo dhan sameeyey waa gorooye kuwa dalka dhan xoogii xoogooda ku dhisay oo meel walba ku hagaajiyeyna waa jareer weyn intiina kale wax matarayaal iyo jiljilaacoo waa tihiin soomaalidiina kale oo dhan la-aantood meel ma gaari kartaan kulligan jiljilaacaa tihiin
markaasad hadana inta waxa sameeyneysaa wiilkiin tuuga ah oo lacagta xoolaha tuuga aad ku korisay oo xoolaha xaraarta aad siisay ayaa qof kow kaga soo siinaya markuu kow kaga soo siiyo ayaad wiil maskiin ah jireer weyn ah halaal cun ah ayaa taas ka soo kaxaysaa xabsiga gashanaysaa oo aad dhahaysaa kan hal dilo keyga lama dilay kaagina dibadaha u direysaa warwarkaas oo dhan waa naga dheregsan yahay laakiin anna mid baan idinku bishaareynayaa Soomaaliyeey xaq darrada intaa la eeg inta aad ku jirtaan xaq darrada intaa la eeg inta aad ku dhaqmaysaan xaq darrada intaa la eeg inta aad samaynaysaan waxaa idin jeeda Allah subxaana wa tacaala walla inaadna meelna ku baxsanaynin waxaana ogaataan haddaadna xaq darrada iska qaban aakhirka kulligiin inaad hoos imaan doontaan jareer weyn iyo maxay tahay in Allah inta walaal la abuse gareeyo hadday tahay banaadiri hadday tahay jeneer weyn hadday tahay maxay tahay in gabooye kuwa la hoos imaan doono oo Soomaaliya idin badbaadin doona waa because xaq darrada ka gasheen ayaa waxay tahay waxaan adduunka taariikhda aynu qorinin waxaan laga sheekeyn karinin wax calool xumo ah oo maanteeto qofkii damca xataa hadaad damcada xataa inaad qof uga sheegto it is shameful wax laga sheekeyn kara maaha maan walba waxaan maqalnaa wiil oo laan dheeraa wax dilay lugooya u bixiyo lugooya qalada la dhaho wiilkooda wax dilaayo wiil maskiina oo jireer weyna ah ayaa lagala soo cararaya meesha uu jooga magaalada uu marayo asagaa xabsiga la geynaya markaasa waxaa la dhahayaa mataqaanaa oo kaasaa dilay markaasa xadhowna tiirka isla markii la boobsiinaya xiniyaha waxaa looga dhajiyaa maxay tahay koronto xiniyaha koronto looga xirayaa markaasa la dhahayaa oo wariyaha waxaa tiradaa inaa dilay bal nin rag ah oo xiniyaha koronto looga xiray xanuunkaa siduu u daayay keliya sooma dhahayo hayi anaa dilay war waxa aad wadaan ilaahay baa idin jeeda ilaahayna subxaana wa tacaalaana walla wiidin baanash garayn ha u malaynina inaad ku badbaaday maalintaas haddaad wiilkaaga badbaaday maalin kalaada badbaadin aakhirana ma badbaadi doontid adduunkana waxaa idiin dambaysa baaba iyo hoog iyo silic iyo saxariir because ilaahay subxaana wa tacaala lagama dhuuman karo qofowna ilaahay kama dhuuman kartid qofowna ilaahay kursigiisa kama geli kartid qofowna ilaahay xaq bila aadan uma qaadan kartid because adaa laan dheera ah because adaa lacag low ah because adaa maanta dhaqaale haysta because adaa xoolo adduunka oo dhan dhacay because adaa maxay tahay masaakiintan ku dacadinayo maalin kasta waxaan maqalnaa meelaha ay xataa shaqaalaha ka yihiin lix bilood aa lacagtooda intii la haysto 6 months waxaa la haystaa wiilka jireer weyn ama gabadha jireer weyn lacagteeda markay tiraahdo ma lacagtii siisaan reerkayga biiniga sugaayena waxaa la dhahaa ma taqaanaa naya al-shabaab baa tahay markaasaa laba askari intii loogu waco ayaa la dhahaa waa al-shabaab jidka bartankiisa lagu toogtaa wiilasha jireer weyn oo la dhahaa waa al-shabaab because xaqoodii aa la qaatay beerahoodii aa la qaatay guryahoodii aa la qaatay gabdhahoodii aa la dilay shaqaday u qabtaan xataa dareen ka dhaqan qod sida loo dhahay godkaas uu u qodayo markuu dhamayaa dhahaa shan maan kugu dhuftaa mise waa dhaqaaqe see u rabtaan idinka inay hagaagtaan marka sidee u rabtaan inaa idinka barwaaqaysataan oo adduunyada leer ku gashaan adduunkana silic baa idiin dambeeya aakhirana silic baa idiin dambeeya walaalayaal dhammaantiin waxaa dhadaan free walaalayaal shaasha wiilka yarka maskiinka ah oo wariyaha ah oo adduunka maxay tahay lama arag meel suxufi oo maxay tahay haddana ah maxay tahay ninkii oo maxay tahay samafalaha ahaa loo xirtay because landeer ma aha lugooyo masar lugooyo qabiiladii lugooyada ahaa ayaa waxay u xirteen because landeer ma aha wiil maskiina oo caruurtiisa u xamaalanayay oo maxay tahay suxufi ah oo samafala ah ayaa waxaa loo xirtay oo xataa waxaa la ii gaaray heer waxaa la ii sheegay la yidhaho waxay dhaheen waxaan u xirnay waa Ethiopian nin jareer weyn oo Soomaali see loo dhi kara waa Ethiopian because ujeeda leegihiin sidee loo dhi karaa nin muwaadin Soomaaliyeed ah waa jareer waa Ethiopian mar alla markay rabaan qofka inay khaarijiyaan ama wiilkooda ku bedelaan walaalkiisina adeerkiis rumana waxa la xamar baa wiil lagu bedelay mar alla markii la rabo wiil in lagu bedelo waxaa la dhahayaa oo waa Ethiopian oo waxa weeyaan shuushu waa shaasha waa sidaasaad ku dhamayseen laakiin ilaahay subxaana wa tacaala kan idin daalacanaya maaho kan idin jeeda maaho kan aan laga dhuuman karin soo maaha aad baan idin salaamiya walaalayaal kan aan laga dhuumin karin soo maaha ummad yahay Soomaaliyeed xoogga dadka aad u sheeganaysaan quwadda dadka aad u sheeganaysaan laandheeranimada dadka aad u sheeganaysaan yaad idinka muwaadan ogeyd in ibni aadan aad tihiin xun oo xaaro oo kaasho oo ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray inaad tihiin may soo gidin war haddaad maanta ladan tahay war hadday maanta kuugu jirto
بريم حن قندون تمية دكتور ورمان تدك أبيوس غرين سيء ولا لها صوماليات أو أدور كل دعيسو أو أدي قوري عبتين أو أدحو قوري عنتين أو أدبير هذي قارتين أو أكيلاش كوب حسين أو ويلاش إنه كوب بارسين يا وحلا وح توجوه محيط أد أدشين كوب بارسين وإلهي مية دو تشاذنين إلهي مدين تشاذن موجدين مس وحد سنة رمان تويل مسكين أو هو يدي سيابيس ولا له داعة ورشين وين نجع إن إلهي كبقان أو دين تين كجدويهين أو محيط الصومالية دين تين كجف عنهين أو أين توجاهين أو أيهين دك حجر حلاش عنو إن أيهين طالب قف اسمه ودينه سو ودكتي وات أونلي بيبل أو سيد مان تمرك أنا وش قيسته وش قيسته ولي قلنا وش قيسني المهارة يا كامر كورشة وحلو ترينجريا إنه وش قيسته كل قادت وش قيسته واحد كل قادت حجر حلال عنو واحد كل قادت مساكين أو دلال أو ديد كور أنت ساس دهان عنو واحد ديد كور أنت ساس دهان عنو محل الله حرنا ملك صلى الله حرنا محاول ليش إنك كل الرضا أو دك لا يوجو بدشان محاب بير هذا عند أقارتان محاب ألاط هذا بعدان محاب له كفصتان بدشان واي سبب الدنيا ذا أنت وطن كيونر العكسي سيد عدن بوا حرتا سوماليا وده توجني مدينة إلا كي قبل شوقة إلا يكيب بال كي شوقة أفرت توج أو أدون كنا كفصته أو سوماليا بن قرن يسوع اللي قيسا المهار ياشود الدبده هي جيسين محيط دك أي لين يان يدك أي بابين يان يكو أي حرنا يان وصومالي يا وصومالي كو أي محيط ويلشود كوب بليان وصومالي مركز الدبده هي مادن لكن إلهي سبحانه وتعالى سوء مجهوله قف حاران عن البلعن قف حاران حق درج على بلايو جلي كنت أيدي شيء جاية وحن لنا فري ولكن شاشة شاشة وا ماي برادر شاشة وا ولكن شاشة وا وصومالي شاش وا وحوي ولكن صومالي هذا أوب كيس أكحرتين هل سيدايو هير جوهر ما رح ده جوهر رمانتين وحلا وح وح قرنا يا صومالي هذا اللي يرضى يبرش هذا كله الجوهر وحن دين لنا هاي إيو محيط استيت كان مقع عصب له بحي أنا مقع عصب ما بقى قاني ما بقى قريبة لكن وحن له استيت كاس مقع الجون ده له بحي ينو واحد هذا إلهي إذا أبرتك بقى يا اللي دين رودن أو بيجون كسر فتين يا اللي دين وين ميرا مرتا يا اللي دين وين أو إلهي إن عقابي أسرع إسكب دا إسرامة كعاد مانتي حتى هالقفة بنام بحاي ماركينو واي وبقى ينتظر كيورن دك يورن وأفرن بيله يستويه ما يلينه ولكن جرير وين إن قدر الله بحرته ولكن جرير وين صدق صنع لسبب بينا أو الدلاء أو حق أو ديون الله قاتل ولا عليه وجرب تاجنه حضانه من ما قرنا كل جاي بنان كان تاجنه إلا السود إنسان محيته سمفلها سمفلها غير جوهر وسودايا أو سمفلها دمانا واحد قدك دجن ولون أو بنان كوبها إلهي كبقى إلهي كبقى إلهي كبقى إذا المرن من الرفات يرأي محيط دباته حق دردم بويدا ماتي حق دردم بولا كلا قالوا no way دولة الصومالية وحن لنا هي إلهي إذا أبورتي كبقى ملك استوى شوكتان إلهي كبقى دولة وين دك حلس كسارتا ويلكا مسكين كا وين حلس كسارتا دولة ودولة أمد الصومالية سيدا ويلتشرر وين مالون بويل لوغو بدلا سيدا ويلتشرر وين مالون والبالون عالو دلا سيدا ويلتشرر وين يا فاميلي تشرر وين مالون بالله بابي يا صومالي كلا بابي إسا محاميشك السعودة محاميشك السعودة لانداري لانداري دلا وحق درادة لانداري لغوية الكرو دلا لغوية لغوية دلا بكوز سبب تاسكو بابي إن إسان أو إن عديركا كان داد كروغو حيقا أدو دلي دونتو أدو نمين دونتو وحي تاي حق درادة آجلي سيد إن عديركا أنا حق درادة أغماء رهيلين حق درادة آجلي سيدنا عديك وقصون نقون إسا It will come back to you and it will back your heart and heart كنت أيدين شيريا كايستاغا أو كايستاغا أو ولا ليا الواد بريا شاني اللي باتنكي إنه كتشري إلهي بان كنداري وقدبية إلهي بان كنداري هذا الحق درادة نعبتين أو هدا نعبتهن محيطين ولا الله أبيوس قريو أو هدا نعبتهن قف الصوماليات إن حق درق لقوماغو كل جين شارك إيه تابتا أو قدبية ما داما أن داد بدن كتيرين إنتينا قدبية سي أي ميلكس تقادو والصوماليات والصوماليات الدنيا دا مركات تكتان وحرطان إنا لدي نهين مدوغة أنغنا قف بقفكو كعسيا كان كلو سيا سايا وقوليها أو أساقوا كان مركز هذا واحد قاعدين فملك صار بشيء حتى إنه إسكال الريح عيال أو عيدها ينكاس واللانجاب أسمع يدري كلو هو يدري كلو لانجاب هذا الشيء وأسكو هو لكن هو يدري كلو لانجاب أي هذا الشيء
يقصوا ويل بايدا هي يسوق بايدا يقصوا عيل أهداف رتينا يسوق تو قفكي ربعي إنه عيل هاي ما أنت تو أو ويل كصومالي هذا ولا الكيان شاشة أو محيط وريها أو محيط سمفلها أو حق درب الجهة استو ربعي إنه كهلاو إسبيك أب أو واحد سمي سعر بيت كذا أو أود قالم إلهي حق ويل كويري حدي لا دبارة فارو كدلعة لكن أدوه هنقول كي قرن لها ها أدوه هنقول كي قرن لها war ma waxa rartaan in la rogo ma waxa rartaan Soomaaliya inay u timaado tsunami iyo dhul gariir ma waxa rartaan in la idin waayo oo wabiyadu idin cunaan idinkoo nool macay caruurtiina ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa Soomaaliye Soomaaliye ilaahay ka baqa allah ina abuurte ka baqa allah ina abuurte ka baqa oo ilaahay u noqdo oo isgumaadka iyo isbaabiska oo dhibaatada iyo xaq darrada aad kala galeysaan joojiya حق درس سائر كل جلسين أو كل جلسين أو كل جلسين أو دكتين أو باب إنسين آيات أو حال نقطتين إن فاهم اللي حتى أسباب إنسان حق درس هذا عتك قشين ولا ليا حق درس هذا لقى جلي جبوي لقى جلي محيط ولا لهن جريروين أو ولي ما جريروين معن والبقية كوس عطاء إفري داي وحال مقال ده حمر نينكي لاندرا أو ويلكي سدد له ويل جريروين سواق تاميش وجلي كان إنسي هاي على ده كان نوع عنك بدل أدي إلهي ما كوجي دميا ور إلهي ما كوجي دميا war ilaahi ma hadaw galu matay war allah subhanahu wa ta'ala irka bisaduka nisay ee adiga ku abuuray xagee uga dhumatay war wiilkaagu xagee ku badbaadi doona war adigu xaq darada ad arurtaadi iyo faamilkaagi dhan si dhex galisay xagaad ka gali doonta waxaan maqalnay xabsiyada xamar inay saakayeen wiilal dhalinyaro oo yar yar oo jireer weyn ah oo wallahi oo kitaab la ingu maray oo weliba information kooda loo dhahay laakiin qof hadli karaa una jirin oo afka 10 lira la saarto oo la yiri laga ma hadli karo anigu ama American citizen and I will say whatever aan maqla abuse waa dhahaya you guys abuse people wallahi oo billahi this is crazy qof miyaa arta killer oo lagu bedelayo cunugisi killerka aha ku bedelayo maxay tahay wiil maskiin ah oo waxba geysanin miyaa aragtay imagine adiga wiilkaaga oo la dilay oo kii dilay haddana uu maxay tahay lagu bedelay mid kale oo maskiin ah oo waxba geysanin oo meel iska maraayay because asagu waa langab because asagu Soomaali dhalad maaha because asagu waa laga badan yahay because asagu maxay tahay lugta dheer iyo laanka dheer maaha laanku idinka gool la gooyo anigu asna la gooyaa oo aqaana waxaan dhahayo maxay tahay in kulligoo laan dheer baanahay kulligood waa la gooyo Soomaali waa la gooyo qaran waa la gooyo ciid waa la gooyo calan kulligood la gooyaa dhaha meeshay rabaan ka imaada state ka rabaan ha jooga kulligood inta tuugada u badan oo dhan waa wada gooyay iyo inta maxay tahay isku dhahay salaan dheer baanahay abaay saar macaan aad ba ku salaamay saar qaran kulligood waa la gooyo walwaliga miyad aragteen qof nool oo maxay tahay qofkii dilay nool yahay qofkii dhintay qofkii dilay baa nool yahay wiil maskiin ah la raasanaya waxa la jireer weyn oo soo qabta aan ku bedelna wiilkeena lama dil karo ilaa waa laan dheer la gooyo qabiilada la gooyada la dhaho Soomaaliya u kay galiyeen qabiilada lugooyada la dhaho Soomaaliya way gambiyeen qabiilada lugooyada la dhaho kulligood waxay noqdeen xaafado yar intay dadku oo dhan ku xirxirtaan inay dalkii oo dhan gataa qabiilada lugooyada la dhaho Ilaahow naga soo gaar raxmaankow naga soo gaar lugooyo laandheera leenahay anaga laandheera laanka inka go Ilaahay inka gabriye wiil maskiina war free shaasha mar aan musayno inta wiidin xiran yahay wiilka wariyaha maskiinka oo waxba geysanin oo dalkiisi hooyo lagu gumaysanayo waa lagu gumaystaa sida african american loogu gumaystay baa loogu gumaystaa dadka walaalheen sidaas si ka darna loogu gumaystaa african american uu ka baa lagu dhisi jiray kuwan habeen iyo maalin 7 sano 27 sano waxay ku jireen caruurtoodii la dilayo gabdhahoodii la kufsanayo beerahoodii la dhacayo xoogoodii xaynay iyo ayadoo ninkii killera killan dheera dhalay oo wax dilo waxa lagu bedelaa wiil maskiina oo maxay tahay oo bahalkii ah waxa la ii sheegay intay dadka 66 bilood lacagtooda aan la siinin oo guriyaha ay ka shaqeeyaan maqaayadaha ay ka shaqeeyaan ilaa waxa ma qabsan karaan waxa lagu dhahay inuu lugooyo qolada laan dheeraha dhana hal xabo ma qabsan karaan hal xabo war haday kaaba iska dhaqaanay nasiib leeyin lugooyo qolada oo dhan anaa runtii ii sheegay kaar xataa haday iska dhaqaanay nasiib leeyin waxa effortiga uu qabta waa jireer weyn waxa wadanka dhan Soomaaliya qurxiyay waa jireer weyn iyo maxay tahay gabooye waxa waxa walba noo qabtay ilaa mar joinana wax ma qabsan karnay waa jireer weyn haddana saasay tahay waxa la 6 bilood ayaa lacagta laga haysanayaa markii la dhaho qofkii xanaaqo dhaho aniga waa baahan lacagtay waa raba waxa la dhahaa ma waa ku soo noqona laba askar aan soo kaxaysanaa waxa leeyahay waa shabaab war dadkaas aniga meesha u socdaan ma garanayo idinka ma garanaysaan meel u socota Soomaaliya aniga dadka Soomaaliyeed oo dadkoodii gumaystay oo xaq darada ka dhargay oo ku naxnaaxay
oo ku barbaray oo meel walba guriyaha ka dhigtay oo meel walba halka dhigtay oo wiilashoodii killerka ahaa wiilal masaakiin oo waxba geysan ku bedelay ilaahay waxaan ka baryay guryahooda keligood leh inuu ka dhaco dhulgariir ayaga leh inuu ku dhaco soomaali inayna naga galaafan kulligood inuu ka dhaco ayaga leh inuu ku dhaco waxaan ay samaynayaan because soomaaliya wayna wada qusaysaa waxaan ay samaynayaan haddii aan ka wada aamusno oo xaqa aanan u istaaginin wallaahi wayna saameynaysaa believe me wayna saameynaysaa haddaanan xaqa u istaaginin oo aana dhihin no way oo aana diidinin that means adna dulmigii baad okay ku tahay waa la qabtaa dulmigii ilaahayna waa kuu jeedaa wuuna kugu fiirsanayaa qofka aan hadli karin qofka laga badan yahay qofka laga awood awooda loo sheeganayo ilaahay baa awood leh laakiin awood ma hayaana qof ilaahay baa awood leh laakiin maxay dadkan awooda loo sheeganayo ee la leeyahay waan ka awood fiicnahay anigu waxaan ahay maxay ta lugooyo masar lugooyo ani lugooyo aan u qaanahay oo meel walba lagu sicinayo oo meel walba lagu gumaysanayo oo meel walba jeelasha lagu buuxinayo maanta ta wiilkaas wariyaha ah wuxuu u xiran yahay waxaa la yiri ethiopian waaye ma aha jireer weyn because xaquu ka hadlay wuxuu yiri saasaa ma aha ninka madaxda oo meesha haysta iyo madaxda ayuu ka hor yimid waxaa la yiri seeba nooga hor imaan kartaa xarsiyaa la geliyey caruurtiis waa laga xiray wuxuu doodaya ma laha waxa weeyaan adiga maxaa tahayba maxaaba tahayba adiga waxaa tahay natin waxaa tahay jireer weyn waxa weeyaan annagaa meeshaan ku kaadina adigu waxba ma tihid you are natin meesha annagaa ku kaadina ma fahantay أحمر بابا تاي هذا الغبي لابو أحمر بابا تاي هذا الغبي لابو هاي شمسة نسوق لنا يا شمسة أدمية شمسة أم لنا يا شمسة قاهرة جوك قبرة إديس يسوق أبو شيخ وقصو عي شيخ محل ها ويلبير يسوق أبو لكن مو قبرة anyway صومالي waxa ay ku jirtaan hadii aadna iska qaban oo kulligiin aadna xaq u istaagin Allah subhanahu wa ta'ala oo kulligiin aadna dulmiga diidinin oo kulligiin aadna sinaanta raadinin oo kulligiin aadna marka joogto wadamadan kale gabadha iyo wiilka African Americanka ah ama gabadha maxay tahay Nigeria ka timid ama wiilka ka imaaday maxay tahay in Uganda ama Kenya ka yimid oo we are all American kulli saaxiibatiin walaalatiin waxaa dhahdaan oo African walaalaynu nahay laakiin adiga kii kula dhashay walaalkaa kula dhashay jireer weyn waaye la dhashay wariya walaalkay waaye baarko soo daaya walaalkay waaye wariya jireer weynaa u dhimanaya wallaahi oo billaahi oo tallaahi infidhayna waa hadlaa sii daaya hadda ka horna video dhan aan ka duubay sheekadan ilaahay ka baqa war dadkii kale taan rabna inaan walaalana noqono war ummadaha kale oo adduunka aan la shaqaysanayna waxaan u aragnaa ehelkeennii walaalheenna yihiin sideen inaa shahaadanaya soomaali dhalay ah ku dhashay waddankeennii noloshiisa usoo dagaalamay dalkii soomaaliya awowgiis usoo halgamay dowladdeennii awowgiis usoo halgamay soomaalinimada sidee ayaa loo gumaysan karaa sidee walaalkaa kula dhashay shahaadana ay u gumaysan kartaa sidee u gumaysan kartaa war dulmiga war soomaaliya anigu waxaan ka baqayaa wallaahi inaana been idiin sheegaynin oo billaahi inaan idiin sheegayn been waxaan ka cabsanayaa in dhulgariir idin ku dhaco laydin waaye meelaa marteen waxaan ka cabsanayaa because of gabooyo because of maxay tahay jareer weyn especially jareer weyn hadda waxaa laga sheegaya caadi maaha waxaa laga sheegaya shabeellooyinka iyo silca lagu haya caadi maaha waxaa laga sheegaya muqdisho 27 years nin kasta oo killer wiilkiisu noqdo wuxuu ku bedelayay oo uu booskii wiilkiisa gelinaya jareer weyn markaasaa isla markii la tooganayo la boobsiinayo boobsi toogo dag ilaa lander maaha ya ilaa lander maaha ilaahay ma idin joodo war ani waxaan ka cabsanaa soomaaliyeey inay webiyaashu ku soo fatahaan oo meelaa martaan la idin waayo oo dhulgariir idin ku dhaco oo tsunami idin kugu xigsato war dadkaa dulminaysaan joojiya war walaalheen jireer weyn hafaadka laga dhaafo war wariyaha soomaaliyeed ee samafalaha ah ee shaasha ilaahay baan ku dhaariyay ha la soo daayo war ha loo istaago war maantay ta hadduu ahaan lahaa ninka xiran qoladii lugooyo aniga aan u bixiyay laandheerayaasha lugooyo hadduu ahaan lahaa wallaahi maantay ta inta facebook u saarnaan lahaa anigana tan iyo wiiga dhan waxaan saaranayay sawirkiisa laba qof saddex qof aan sheer garaysay ilaahay ka baqa war ilaahay ka baqa soomaaliyeen war aan meel u socotaan ma aqaano dowladaanay waa idin sugaynay oo waa idin farxanay oo waa idin rabnaa oo dadkeennii iyo dalkeennii baa dejiseen oo sharaf baan aragnay inay noo soo bidhaantay
oo waxaan aragnay dayaxa xooga inuu leer nooga soo baxay laakiin ma yeelayno in qof lagu meesto oo aad aamustaan wallahi inaan yeelayn oo billahi oo tallahi inaan yeelaynin message-kaygaas waxaan ka codsanayaa qof la qofkii u dhow dawladda Soomaaliya waxaan idin ku codsanaynaa wiilka wariyaha ah ee jareer weynka ah ee awoodda loo sheegtay ee ka badnaanta loo sheegtay ee xoogga loo sheegtay ee asagoo Soomaali Soomaali dhalay oo awoogii Soomaali u soo dhintay luyiri waxaa ka Ethiopian because hadalkaygii baa diiday because anagoo landeer aan la hadashay hadda anagoo landeer aan la hadashid wariyaha jeel baa ku yaqaanaa adigana axmaar baa taa hadda laga bilaabo maalin kasta waxaan maqli jiray mar alla markii la rabay in la gumaado ayaga waxaa lagu gumaadaa oo waa shushu laba wax dan yar ama lacagtooda laga dhacaa ama beerahooda markii laga dhaco laba askar la soo kaxaysanaya waxa leeyahay waa shushu jidka bartankiisa ayagoo taagan ayaa baaska saas loogu kala furaa waxay iigu dhaarteen oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi ayagoo ooynaya iigu dhaarteen meydka xataa inaan qaadan karin haddaan meydka qaadano waxaan ka baqayna anagana nool ku daro meydkooda saddex beri afar beri ayuu yaalaa shabeelooyinka mid alla midkii ka dhaqdhaqaaqaayo oo xoogaa la arka dadnima inay ku jirto oo xoogaa nin raga waayo ilaaha damiirka dadka ku abuuray gumaysiga diida oo dhahay naga dhaafa sidaan oo xataa aayad ilaahay qur-aankiisa xataa u soo delishada waa middaan la yaabay waa midda iga yaabsatay walaalayaalo midda iga yaabsatay waxay tahay wiil baa wuxuu ii sheegay in marka la rabo in la laayo oo beerahooda la dhacaayo oo ay ilaahay diintiisa ay delishadaan oo ay dhahaan niyo ilaahay ka baqa war ilaahay ka baqa ilaahay aayaddiisa wuxuu ku yiri sidaan iyo sidaan ilaahay wuxuu yiri usu naxariista ilaahay wuxuu yiri xaaraan markay saas dhahaan maxaa sheegaysa eeyo eegu dhala aldhaha bagagac bagagac xageer see u rabnaa bal talmi sidee u rabnaa walaalayaal inaan dal noqono inaan dal noqono inaan maxayta walaalo noqono inaan rabno ummad soomaaliyeed inay wax ka haraan ma aha inaan noqono xataa inay wax ka haraan inta aasaa samaynaysaan wallaahi future idinka fog oo dal idinka fog oo waxaan nagu dhacay oo hadda anagoo u jeeda waddankeenna loogu soo wada yaacaayo oo kulli loo rabo dalkeenna anagoo taagan oo indhaheena shan yihiin looga gadanayo oo rag xayawaanoo iska dhadhargay intay baxaan ay dalkii u salgaraysanayaan waa cuqubada la galay anaa runtaydii sheegaya qof walba xaaraan buu intuu ka dhargay oo dad walaalihiisa baabi'iyey oo kuwo kale weli ku dul soconayo oo ka dhigtay kaarbad lagu socdo ku dul soconayo ayaan waxaan rabnaa haddana leena ilaah wax naga reeb ilaah wax naga reeb laakiin ma rabno runta inaan ka hadalno runta inaan ka hadalno ma rabno runta haddaan ka hadlo sida hadda u hadlayo way gubanayaan dad baa gubanaya war jareer weyn sidee looga soo qabtaa shaash oo anigu macaa butland baan maanta ka xinaaqsanahay sidee shaasha looga soo qabtaa asagoo butland sii maraayo oo butland intii looga soo xiro loo dhahaa waa axmar waay waay jareer weyn waa dadkeenii jareer weyn waa dadkii soomaaliya sidaa ugu soo dagaalantay dulkay ugu soo dagaalameen sidaa awooga ugu soo dhinteen bay ugu soo dhinteen sidee halyeeyada soomaaliya ugu maxay tahay uga mid ahaayeen bay uga mid ahaayeen sidee looga soo qaban karaa dhulkoodii oo xabsi jowhar looga gelin karaa oo loo dhihi karaa oo ninkan axmaar weeyaan axmaar weeyaan axmaar weeyaan because mar alla markii adiga aada ogaatid qofkaani inuu runta ka hadlayo waa axmaar inta kaloo adiga kabaha uu kaa dulqaaqaadanay uu ka agagadatide keliga aad dharagtide keliga aad naaxdide waxaan ognahay xataa oo nala soo sheegay jowhar iyo magaca la dhaho ma aqaan magaalooyinkaas magacii loo bixiyay magacyada cusub laan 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 laankan waxaa la sheegayaa in magac loola baxay la dhahaayo xataa canshuurta magaalada kasoo gasha jeebka akoonka oo madaxa meesha haysta inay gasho dadkana waa laabisgaraynaya war annaga meelna ma ka aamusayno annaga midnimo qaran haddaan nahay ciideen iyo calankeenna waa saa hore idin yiri ciideenna calankeenna dadkeenna iyo dalkeenna u taaganahay jareer weyn dalkeenni waaye walaalaheen waaye dadkaygii waaye waa u hadlaynaa waa u ooyinaynaa waa u muraar dilaacaynaa waxaan idinku cusanayaa walaalayaal konton baa hadda ku joogtaan ilaahay baa idinku dhaariyey hadday laba bukaan idinku jiraan xataa iska dhaaf 48-kiina kale ilaahay baa idinku dhaariyey xaqa u hiiliya xaqa u hiiliya facebookiina saarta u dagaalama haddaad xataa hadli karin oo sideedoo kale caacda guri karin oo qaylin karin oo ciilku kaa aada bixin karin qoraalka u hiili xaqa xaqa u hiili wiil yaroo maskiina oo maskiina suu ku noolaaba ilaahay waddankeenii dowlad ma haystaan ayagu landeerka maxay tahay lugooyada ahoo dadka dhacay oo xoolaha cunay ma aha maxay tahay xoogooda xalaalay cunaan beeray fashaan dhulkay xaaqaan guryahay ka shaqeeyaan wax alla waxa ummadda soomaaliyeed nation of somalia ku nooshaa ayagaa sameeyaan habeen iyo maalinna abuse baa lagu haayaa habeen iyo maalin waa la gumaadayaa habeen iyo maalin waa la dhacayaa habeen iyo maalin waa la laynayaa at the same time in alla inta killer wax disha ayagaa lagu bedelaa taariikhda ayay kugu qorantaa soomaaliya taasina ilaahayna
والله أو بالله أو تالله إلهي وان حريستا لكن إنه نادين دافين حق درهضة أولاكين كقشين أنا تايدين شيقية والله إنه ده ميل فوق لتقيني والله ويلكاقة كلر كاهو ودادك اللاية إنه سن ميل فوق لتقيني ماشا أبو درتو دالك أبو درتو والعرطة حارانتا أبو درتو مركو ساو تغهلكا لغا توغني يا أساقنا بوم because حق وحق الله هذا حق دبوشان هذا دواغ سارتان هذا فينوسا سارتان هذا فونديال سارتان حق إلهي سبحانه وتعالى ما لو قمت دوما كرتيد ما لو قمت دوما كرتيد خير جوهر جوهر إيه محيتي بلد ويني دادك أقوم معانا ياكم شعبك الصومالية كو أقوم في عم باكم نورا محيني كون عاي سيداو وقلاتان حق درادة سيداو ياشان حقوق الإنسان كم يألو دين سيداو ويل ولكن أكبر انتنسا شاكتين با يدو كلان دير هب آتين يلقوية ده سيداو بادوالا ليال أدن أغو هالقمين أو أنه يستاقنين سيداو أيي لبويل يسدح ويل أو شرير وين كلقو اللقو يان أو صوفرستان لايف سيداو أيي كلقو دوالا ليال واي حتى كلقو دوح شير قرين أي ماركيسي الدنيا ده دك أغو رسيستيسن أي أغو حم أي أغو قبيالة دحم أي أغو قرنصن أي أن إبن آدن لنولان كريم وصومالي وصومالي والله أو بالله يطلعي I feel sorry for Somalis بينكم مشيغيو ورمحان كسما يصنعي ميان إبن آدن هين إلهي أبورطي محان صوماليا كسما يصنعي محان كسما يصنعي أو نحريستي دينة إسلامك أو إحترامك دينة إسلامك أو إلهي وحو نفري أو إلهي وحو ديدي أو إلهي وحو بنيي أو إلهي وحو حارانتي نميي حارانتي حلال باكا نغتين dilki waxa ka dhigateen ashwali dilki waba waxa weeyaan ba maxay tahay award baba ka dhigateen iyo winner la siiyo koob ina qof walaalkii la dishay waxa lagu faanaya hebel waxa weeyaan waa maxay tahay mujahid walaalii soo dhambu qorta ka soo jiray hebel waa mujahid waxa weeyaan haf qabiilki dadka aan ugu nabcay buu haf ka soo siiyay hebel waa mujahid dadkiisii buu soo dhameeyay waa mujahid nin dadkiisii dilay ayaa leedahay waa mujahid nin walaalkiis qoorta ka soo jaray ayaa tiraa waa mujaahid nin maxay ka allaah ka baqayn oo wiil walaal maskiin ah oo Soomaaliyeed inta wiilkiisa wax dilay ku bedelay ayaa waxaan dhahdeen waa masaaj waa halkii kuwi wax laayo waxaan dhahdeen waa wax laynaayo waa mujaahidin mujaahid qofka diinta Allaah u dhinta ee u dadaala ayaa mujaahid la dhahaa oo waagaas mujaahidki gaali islaan loo dagaalamay قفك حق إلالي أيا مجاهدة قفك حاران تكالليحرة أيا مجاهدة قفك حلاش شقوطة أيا مجاهدة قفك إسلامك كنبت قراء أيا مجاهدة قفك إسلام كنبت قراء أيا مجاهدة ما يمغلسا قفك إسلامك إلهي كنبت قراء ولالكي أحمد يان بوس ولالكي بوسك أو أنجعلها أو ولالكي قالي أو هليي قرن أو صوماليات هدو إغنبت قراء أيا مجاهدة ده. هذا الإسلام كحق ليس إسكالاليو أيام مجاهدة ما أنت أنت قف صومالي إيه محيتي قبل كاسرن يستيد وحلا نهابا ما أقاني قبل كاسرن أنت قف صومالي أو سلاتو كنيس أو مير إسكفر فريدو أو محيتي كالتشعلين بكوس لاندير كماها هدو أهان لها حوال لهبين بركي ما لياع لها هدو أهان لها إيشيك خلوين كلا ميشي دقاء لاندير رضي أرن إيشيك ميشي دقنا هدو أهان لها لاندير كلا هبين كلا لياع لها غير قوية من هدو أهان لها hadduu majeerteen hala oo adduunka dhan baa isqasan lahaa hadduu iska badaaba qabiilada qaarkood dhulkaa gariir lahaa walaalayaal soomaali markaan run idiin sheego meel xun baa u soconaa ilaahay oo nabadbaadiye ma ogi horta in intii xaaraan cuntay iyo in alla inta ilaahay subxaanahu watacaala xaq darro qof islaama ka gashay in alla inta xaq darro ciidooda ka gashay taasu lama ilaamaan waay qofka xaq darro ciidii uu lahaa ka galay islaamka ciidoodii ulkoodii alla ku beeray ka galay inta walaal islaameed qof dilay inta walaal islaameed qof dhacay inta walaal islaameed qof xabsi geliyay oo ka soo saartay walaalkiis wala inaad nabad adduunyadii hore waxay ahaan jirtay nafsigu waa soo daahi jiray hadda dindiin la wadaal la jiray dindiinka xataa waa nalka dhamaystay waa ogtiin soomaaliya waa la gatay waa la qaatay dindiin xataa quraanjada waa nalka dhamaystay mulci mulc ma jiro mulceen waa la dhoofsaday maxay tahay because dad cugbaysanahay waa cugbaysanahay mulci iyo quraanjadii iyo maxay tahay iyo jinaceeni iyo maxay noo joogaan cugbaa dad cugbaysanahay oo ayaga dhan ka samaysan xaq darro iyo xaaraan
waxaan anigu aaminsanahay oo aan hadaba idin sheegayaa reerka la dhaho gabooye reerka la dhaho jireer weyn waxaan u malaynayaa kuwa soomaaliya hoggaamin doona inay yihiin because xaqa allah bay ku taageen xalaal bay cunaan kitaabka ilaahayna gacanta ku haysaan always diinta islaamka ku dhaqmaan aad bay diinta ugu adag yihiin ugu adag yihiin oo ugu dhaqmaan waxaan u malaynayaa kulli dadka soomaaliya u xari doona oo ilaalin doona oo qaban doona oo sida noo dhaami doona ayaga inay yihiin because inteena kale ilaahay ugu xaasaa u fayoonahay ilaan adeerka markuu wiilkiisii la cararo oo wiil maskiina meesha geliyo adigana waa ku soo taabatay arrintaasi even though adeerka dambigiisii tahay xaqdaradaas waa ku soo gashay waxay soo gashay qabiilkaaga dhan qabiilkiibaa isku intay isu tageen meel ku shiro yiri war mid baa soo qabanaynaa isaga yaa la dilini mid baa soo qabanaynaa nafta sida ilaahay kuu geliyey ee xanuunka ay kuugu hayso ee aad nolosha u jeceshahay ayuu isaguna u jecel yahay hooyadiisii aabbihiisina u jecel yihiin waa wiilkaagii oo kale sidaa u dhashaa loo dhalay sagaalka bilood aa soo qaadana waa la soo qaaday sagaalka sano aad korinaysa iyo tobanka sano iyo labaatanka sano aad korinaysana waa la koriyey boqolka sano aad maxay tahayna fiid garaynaysa ama xalaal ku fiid garay ama xaaraan ku fiid garayna waa la fiid garaynaay marka anigu ay dhanno meesha laidinku aasi doono qolooyinkiinaas is og waad is ogtiin waana wax la hubo oo cad maalba insaa lagu sameynaya 27kii lasoo dhaafayna insaa lagu sameynaya waa la hubaa oo waxaa la yidhi mar kastoo nin laa dheeraa wiilkiisa la dilo waxaa lagu bedeli jiray wiil jareer weyn ah I don't know meesha lanku aasi doono and I don't know laakiin anu mid baa idin sheegaya soomaaliyeey haddaan hadda istaaginin oo xaqa u dagaalaminin oo aanan afka furanin oo aanan ka joojinin xaqdarada soomaaliya ka socota wallaahi duufaan iyo tsunami baa nagu dhici doona tsunami iyo dhulgariir baa nagu dhici doona waayo xaqdaradu meeshay ka badato oo xaaraantu ka badato oo maxay tahay in xaasinimadu ka badato ilaan xaasinimadina way ka badato soomaaliye xaasinima ay la qarxayaane dhulka ugu ah ilaahay baa ciqaaba ilaahay ciqaabtiisay helaan ilaahay markaad maalba ku jisaarto oo barwaaqada uu ku siiyo ku jisaarto oo wanaagga uu ku siiyo ku jisaarto oo dhulka quruxda badan uu ku siiyo ku jisaarto oo habeeniyo maalin intaad guryihii iyo dhulkii iyo ciidiiyo barigiiba garatay aad sii yaacayso oo aad dad islaameed oo masaakiin oo soomaaliyah oo dalka dadkii kula lahaa ah aad ku dultubanaysid ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku baanash garayn waxaad helaysaa ilaahay ayaa kaa goynaya waxaad helaysaa ciqaabta allah subxaanahu watacaala walaalayaal waxaan idinku codsanayaa soomaaliyeey maanta waa idin baryayaa ilaahay baan idinku dhaariyay uu istaaga shaasha ilaahay baan idinku dhaariyay uu istaaga shaasha uu istaaga waan iska ooyay markaan arkay caruurtiisii yar kaxisiga ku dhex ooynayo saa u qabsaday birihii ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa walaalayaal shaasha uu istaaga oo kulligiin qof walbo adigu bigjarka intaad fiirisid adigu naftaada ka matal kaba haysa gasho adoo lagaa badan yahay adoo awalba lagu yeesi jiray adoo laandheerahe lugooye ahayn laandheero lugooye ahayn adoo maxay tahay awood lahayn adoo si kastaba laguu gumaaday si kastaba laguu gumaaday sawirkaas intaad fiirisaan waxaan idinku codsanayaa one second sawirkaa inaad fiirisaan oo indhaha u dhammaystirtaan one second waay one second indhaha u dhammaystira markaa u dhammaystirtaan caruurtiisa ka fakara meeshuu ku jira ka fakara naftiisa iska matal kabihiisa gasho kabihiisa gasho kabihiisa gasho walaa meeshuu ku jiro dareen oo ilaahay damiirkaa iyo dadnimada hadduu ku geliyey oo raxmad allah kugu jirto oo kugu jiro waxa la dhaho maxay tahay bini aadamnimo humanity human being ba aa tahay intaa sawirkaa fiirisid hal sekan keli ah dareenka aan dareemay dareen imagine bal imagine walaalayaal bal imagine walaalkay boos oo caruurtiisii halkaa looga xiray oo laga badan yahay oo laga maxay ta tiro badan yahay oo loo arko inuuna ahayn maxba oo xataa heer la gaaray la dhaho oo waa naqaanaa axmaar waa axmaar waryaa qoortaa kaa jirana wallahi axmaar baat boqol wiil oo jareer weynaasaa lagu soo dilay waa kuwii dalka difaaci lahaa boqol ayaa lagu bedelay wiil kaloo killer ah oo dadkiisa laayay boqol ayaa xabsiyada saa ugu jirta oo kulligood la sugaya in la toogto kuwii dadka dilayna waa la dhoofiyey kuwii dadka dilayna waa la dhoofiyey sidee ayaan walaalayaal u rabnaa inaan inagu naxariis helno oo ilaahay noo naxariisto janna firdowsana geeyo ilaahay noo naxariisto oo ilaahay dal fiican iyo dad fiican iyo nabadna geliyo ilaahay noo naxariisto nasiyo xalaal sidee u rabnaa anigu waan welwelsanahay aad baan u welwelsanahay I don't know idinku inaad xataa ka fikirteen laakiin xaqdarada soomaaliya ka socota ee hadda dowladdu aanuna ka aamusan tahay horena looga wada aamusay 27 sanena soo jirto jireer weyn kusoo dhacaysay maantana weli sii socota wax xabsiyada ay saa ka yihiin dhulgariir tsunami
وبيضة أنت كسوة فتهمة أنت أسأل سويسا بيكوس ماشاء وناجا اللي قرها دين أو حمانتا اللي غوضك عين أو حق الله وضد دقال من إلهي باع عقابة ولا ليالو وحان الكوع الصنية بقول كي ناقف بقول كي ناكلية أياكو في الانشاشة طبعا قف هذا إسرع دو حبيب بدلي كرتا ولا لك تريروين ولا لك الصوماليات أو نلمتك ولا لك الصوماليات ومتش علي حتى تريروين إلا الله هم تايدي شيئية لكن وحان الكوو شيئية بيكوس وحكا هالله يمار كيسان ميديها قف كهالله يمار كيسي waayo laan dheer ma aha lugooyada qoloyinka lugooyada aha ma aha qof hadal haa ma arkaysi because lugooy ma aha haduu lugooy ahan la gawaarida iyo waxa isku videoyasha isku bixi lahaa maanta ee Facebook videoyasha qaba baba was jir lahay iyo qoraalada ilaahi ka baqa kulligii uu istaaga 20 qof aday kacdo 10 qof aday kacdo qof walba sawirka meesha ii saaran inta indhahaaga u dhameystirtin xaqa allah ugu istaag walaalka Soomaaliyeed walaalayaal waxaad ogaataan shaasha waa walaalkay ila dhashay waa my brother waa my blood waa walaalkay ila dhashay I don't care lugoyo iyo lander iyo balki walaalkay ila dhashay Soomaaliyeed dhulkayga u soo dhintay awoogis u soo dagaalamay dhulka hooyo oo Soomaaliya leh waay walaalkay Soomaaliyeed oo cadawayga difaaci lahaa waay walaalkay Soomaaliyeed oo xaq darro lagu heysto waay walaalkay Soomaaliyeed oo Soomaali gunnimadoodii iyo aqal xumadoodii iyo xaaraan jiceelkoodii iyo xumaan doonkoodii ay ku gumaadeen waay marka moor buu dalka iga si xaq leeyahay run baa idin sheegaya kuweena 27 sano kuwa carra wa carna kuwa dhinteena way dhinteen laakiin kuwa dadka abuse gareeyay oo waliba kuwaas masaakiinta abuse gareeyay wadanka ayaga ugu xaqroon kuwa dhulka gatay ayaga ugu xaqroon wadanka because noloshooda ciidooda ay faaganayeen dawla macaawin dibad wax looguma soo direynin in yar baa ka soo baxday mar dhowbayba soo galeen xirooyinka qaxootiga dhulkoodaas iyo beerahoodaas isaga noolayn silcay isaga noolayn haddana waa lagu maaday intaa garram garram qoortaa laga jiray lama kala jecla oo lama kala oga oo meydkooda lama aaso oo wax sheega ma jirto because waa jireer way because waa jireer way xaqa allah hadii laga aamuso meel baa dilaacda feer buu ka dilaacaa baa la yiri waana ka dilaacday oo soomaaliya waxay la degi laadahay oo nabadu u dhamaan laad u dhawaan laadahay oo dadka qabyaalada ugu gariirayaan oo qof walba nabadda uga cararaya oo uu arkaa xaaraanta wax fiican xaq darrada laga soo galay waa laguna hayay long time welina socota oo habeen iyo maalin ay ku jiraan habeen iyo maalin ay ku jiraan war anaga dadkii cararay waa cararay oo dagaalkii ka cararay oo dibadaha galay dibadeeyba galeen qabiilkay rabaan baa aadaan intii wadanka joogtay oo dhimatayna Allah u naxariisto intii hartay oo wax gumaysanaysay oo maxay tahay wax gumaysanaysayna dad bay halaageen oo dad bay baabiyeen oo dad bay dhaceen oo dad bay qalqaleen oo ummad islaameed oo waxba geysan maanta to jireer weyn wallahi oo billahi weyn aan waxaan aaminsanahay waxa la wixii kale wadan kale soo sheegto oo dhaha kaalay anaga noo imaada ilaahu ma oroman ahaato waa naga jeclaanaya waayo sida loo galay iyo xumaanta xumaanta lagu sameeyay walaalayaal hello istaago walaalka Soomaaliyeed aabaha Soomaaliyeed walaalayaal oo xiran caruurtiisa ka xiran walaalkeen ina la dhashay walaalayaal please hadda iga naxaysaan caawa dis of baana ilaahi baan ku dhaariyay waxa saarataan facebookyadiina waxaana tiraahdaan walaalkay ila dhashay shaasha qof walba soo qor walaalkay ila dhashay shaasha qof walba meeshaada wehelgan qof walba xaqa allah iska gud inaad afka ka daboolato oo indhaha ka xirato xaq kumaada gudbin ilaahay wuxuu ku yiri xaqa u hiili walaalka ka hiili markuu khaldan yahay ka hiiliyo xaqa tus u hiiliyo waxaad tiraa xaqa war xaqa ku joog waa been waxaan sameynaysa waa xaraam waxaan sameynaysa markuu laga gardaran yahay u hiili ilaahay baan ku dhari walaalkiin u hiiliya walaal Soomaaliyeed weeyaan walaal Soomaaliyeed weeyaan oo aanina u hiilineynin waxa weeyaan calul xumo weeyaan walaalayaa calul xumo weeyaan mar alla markii la rabo qof in la khaarijiyo jireer weyn waxaa la dhahaa waa alshushu ama waa axmar qof Soomaali ah ilaahay baan ku dhariyay sida dareemna qof Soomaali ah oo weli is Ethiopia arkin oo weli is abya oo sinji u lahayn oo la dhahay ka waran waxa ta axmar adib bal imaaji qof la dhahayo axmar baa ta oo maxay tahay abya sinji minna aanu lahayn axmar because anaga ku nacnay anaga laan dheer anahay daan ku nacnana we know sidaan ku kharijineen Allah dadku xagee u socdaan wabiyada kama baqayaan miya badda kama baqayaan miya dhulka inuu la go'o ma ka baqayaan miya war ilaahay ma u jeedaan miya ilaahay inuu ka sarreeyo oo daalacanay ma oga miya dadku walaalayaalow ilaahay ha laga baqo walaalayaalow caawa baryo tamaawiya barya iga tahay fiidiyo wayga gudbiya meel kasta ku tuura ilaahay baan ku dhaariyo u hiiliya shaasha
واستاجا شاشة ولا ليا كلي إسك سارة إن إسك سارة سيد أنا حلي إسك سارة من ما قرن حلي إسك سارة إذا كنا حلي إسك سارة قف كستو إسلام أي واجب كتها قف كلا ظلم أنا أي وقابط ظلم ده يقف كستو إن آدم أو الله سبحانه وتعالى أبوته قف دتك النوع ضالي أو إنك أنت بدها هنا كيني إسلام حتى معها وحويان قالوا لكن وحي إلاليان حق الإنسان ك حق الإنسان أي ودودا حق الإنسان كولالك أودود حق الإنسان كولالك الصوماليات إلا دلمية إلا دلمية أولي جسلا دلمناي أولي جسلا دلمناي أدنى لقولها أيوة حتى الله كسرى لوك تسرى إلهي بان كوداري أوجهيلي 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 وحاب أوجهيلي كرتا ولا ليال هدا شوهر دتك تقارنا ولا ليال نوقفنا كما قال الله هذا haddad maxay tiin in awoodi kartaan inaad soo kortaan facebook yado hadashaan hadla haddad awoodi kartaan inaad qoraal ugu heelisaan qoraal ugu heeliya haddad awoodi kartaan inaad financial hata ugu heelisaan caawiya walaaliyal caawiya hatta waxa la ii sheegay reerkooda $2,000 ay soo aruuyeen illa lush ahaan looga qaatay oo laga liqay nimanka beer jooga ay ka liqeen oo hatta reerku ayna waxba haysanin ilaahay ka warran adigu hadii qolo ka awood badan gacanta lagu galiyo ee maxay tahay dadkaaguna awood lahayn ee maxay tahay bil aadamna aad ahayn oo dhinacooda bil aadam baabada ka ahayn wallahi kulli aan waxaan aaminsanahay Soomaali ciqaab baa noo soo socotay ilaahu noo saqir rabbi urrahmaanow ilaahu noo saqir oo ilaahu rabbi urrahmaanow dad badan oo qalbi fiican oo xalaal quudato abaa nagu jiree ilaahu kuwaas dalka ku badbaade ilaahu wa noochee daay nugu badbaadi rabbiyo waligaa xaraam ma cunnin ilaahay waligaa qof islaam xaq darr kama nagelin oo ilaahay rabbiyo raxmaano wa noochee daay waligaa xoog xalaal cunnin ilaahay dalkeen u heeli adaa rabbiyo raxmaano adaa awood leh ilaahay rabbiyo dalkeen u heeli oo ilaahay rabbiyo hanna gadin anaga dhan hanna hal mar hawo maxay tahay sidii la sheegay wadankii oo hal mar la waayay ilaahu hanaga dhigta walaalayaal waas daba qabanno message-kayga la gudbiye aan u heelina shaasha walaalayaal free shaasha kulligeen wariyaha Soomaaliyeed sababalaha Soomaaliyeed walaalka Soomaaliyeed ee nala dhashay dhigeenii adeecankeenii halgamaayay umada Soomaaliyeed oo weeyashood ahaayeen ilaahay ka baqa hal soo daay ilaahay ka baqa hal soo daay waxaan ku cusanayna madaxda oo joogan state kaas oo maxay tahay in wiilka ku xiran yahay walaalayaa soo daaya xaq darro ma fiicna حق درها الداد ما أنت ضبوش مر أمي كقبصاني ساعدك نفط هذا كوسون قم بيكوز إلهي سبحانه وتعالى يا غفور بأبورتي إلهي نواكوه يا جنايا وحق جلسنا إلهي ملبكوه قرية يا تحسسنا إن الله أنت عدش واكوه قرطة حق ربي هذا بلاد رزق جديد يا هذا حوجس بدي يا هذا باورس بدي يا هذا في الجريسين عدو ضخ كده كاشي كرتين الله أكتي سوي حبك متي إلهي نواكوه دار عنايا إلهي أكتي سنة ورقد حنت اه وتيلا شرشر تراش لو دراي وا كليدتا لكن الهي و ادونك انو او كيناي او انغنا نو فيرسانيا سدا ان عمل كينو نوقدو سدا ان او دقنو سدا ان مخيتي ان ابن ادمك كنهاي سدا ان مخيتي الهي دينتيسا كنهاي الا الهي دينتيسا ما دغيسو قف ولا لين لا ابيوس غريو بيكوز اديك كوما اكا قف ولا لين لا ابيوس غريو بيكوز ان مخيتي ان اراكا لان ديريسان نو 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 marka walaalayaal waxaan idin leeyahay biid milaa aan waayroon keen qolacay tanta iyo qolaa amaantan taba message-keygu waxay tahay maanta message-ka idin gudbinaa waxay tahay free shaasha free shaasha gumeysina ma yeelayno walaalayaal gumeysina ma yeelayno dadka Soomaaliyeedna waa seen qabiilna ma jiro kulligaa seemaanahay laan dheer iyo lugooye iyo maxay tahay karaanka ka sareeyo iyo ana afciis iyo ana maxay tahay dadka ku dulkaasho iyo ana ka xoog weyn iyo ilaahi baa ka xoog weyn waxana ma tihid in yoon biino waxba ahayn baa tahay xoog dadka u sheeganina oo dadka xoog ha u sheeganina oo dadka maxay tahay power ha u sheeganina ha u adeegsanina oo dadka ha u adeegsanina because anaga lacag haysano anaga dhaqaal haysano anaga magaalo dhan xaafadan haysano no ha u adeegsanina hal siidaayo wariyaha samafalaha walaalka Soomaaliyeed ee awlaadiisa yar ka masakiinta ka xirateen oo aan maxay tahay meeshana looga badan yahay looga gabadan yahay saad sheegteen ba landeeryaasho lugooyo siidaayo walaalka Soomaaliyeed anigu landeero dhan lugooyaan waqaana kulligood meel kasta ay joogaan meel walba midba xaafad yar intuu xirtay dhahay ana ka sareeyay meesha ku faasay laakiin
أدنى إلهي باك وجوده والله أدي أولاد هذا يا فاميلي جاجا تو فاميلي تو فاميلي والله يبلو وحن باب سو جيري سو وحا عرقشنا وحا يسامين ساريار كاغو أودن نلوشاغو أودن كأب كأوو أي سامين سا إلهينا سبحانه وتعالى ورن حريستا لكن قلدات اللي كل قلي يقفل با إلهي واكا قويني حق درد أوكا قلو قف السلام أو والال أو نلنشي هل سيدا يولاليال ولاليال فري شاشة walaalkeen abd shakur shaasha wariyaha soomaaliyeed samafalaha soomaaliyeed xaq darada lagu heesto waxaan idin leeyahay walaalyaalow aan idin ka arko dhamaantiin asxaabteena iyo waxa la waxa support minnimo qaran ah walaalyaal ficilkiina aan ka aragno beejajkiina hal loo wada dadaalo hal loo wada istaago hal la wada maxay tahay in hal loo wada halgamo kulliyan aan wada istaagno bii ibnillaah hadaan wada istaagno waxba hagaagaya hadaan xaq darada diino waxba hagaagaya hadaan xaq allah mar walba wada dagaalano wax weyn ba hagaagaya wax weyn ba hagaagaya bii ibnillaah haloo wada istaago walaalka soomaaliyeed dhamaantii walaalyaal waxaan leeyahay walaashid midnimo waaye ee maanta caawa murgoysnahay waa ka naxay waa ka xumaaday way dibtay maalmahan oo dhan ma soo hadli karin I'm coming hold on ee maalmahan oo dhan ma soo hadli karin xogaa systemka iyo waxba ay wareereey I'm coming hold on okay marka in walaalyaal waxaan ku cabsanaaya please ciyaaladii ba meeshaan iga qalqaylinaayo message-kan gudbiya idinkuna waxaan ka sugayaa message-yadeen inaad saartaan waxaan idinka sugayaa weekan oo dhan iyo weekan ku xiga iyo weekan ku xigaba ilaa la soo daayo wiilka Soomaaliyeed ee walaalkeena ee waliba xaq darada intii lagu xiray hadana la dhahay Soomaali matiin no way ma qaran karno taa intii la xiray oo la dilay oo maxay tahay in xarsi la dhigay oo ilmihiisa laga xirtay ba hadana waxa la leeyahay Soomaali matiin xamaarata Can you believe it? Ni Somali ah oo soo wog abka oo wasin jigiisa da Somaliya oo dhahay Somali betid because anaga ku soo nifnay because we are not landere because sarbna way wa sarbna ka yeelina wa mar lagu reerkaas waxa lagu dhameeyay in la dhaw wa shushu iyo in la dhaw way ahmaro labadaas lagu dilay the two ways lagu dilay wa sa wa ahmaro wa shushu al shushu al ahmaro laakin ilaahay qofkaas ogow qofka dilay waxa ka sii dambi badan oo killer ah kan beenta sheegay oo yiri saahil ugu dilo waxa laga yaabaa qofka xabada ku dhufanaya inuu na war haynin laakiin waxa dhanka soo sar upgrade killer ka runta ah oo helunaarka ah oo qof islaama dilay waa kan waxa dhan soo sar upgrade kan xabada ku dhufanayo waxa laga yaabaa mid maskiin ah oo loo madaxweyne loo yeelo la yiri or wari ana madax ku wehe dil kufur laakiin kan waxa dhan soo abaabulay ee wiil Soomaaliyeed ku yiri waa axmaar ee maxay tahay hadana xarsiga dhigtay ee hadana caruurtiisa ka xirtay ee hadana maxay tahay dhahay Soomaali matiid ee hadana dhahay shushubatay dambiilaha ugu xun ee Ilaahay la xisaabtamayo ee killerka ee birina faraska u noqonaya waa asaga faras buu noqonaya asaga faras uu noqonaya walaalyaal shaasha loo wada istaago walaalkeen Cabdi Shakuur shaasha caruurtiisa masaakiinta oo waxba haysanin nolol maalmeedkiisu raasan jiray ilaahay ka baqa ummad yahay Soomaaliyeed waxaan kaga tagayaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka baqa حق الله يستاج ولا ليه حق الله يستاج ونها الجمة ولا الكاس سومالية أنت أودي كرتان وجود بيا أنت أودي كرتان وجوه الجمة أفكينا يأدي كينا وحق وقبن كرتان وقبن في الناس اللي هذا وحق وقبن كرتان حتى وقبن ولا ليه because غير قاضي بن أنت يرى إسكت سو عريان مد بق مد كي أسكت وجوه ريال لقال إن يرى إسكت سو عريان أسكت وجوه ريال لقال وركو عدنا نقسم تأيده لسان وأنا شو قريت ورا بإذن الله وركو عد أيادي به لسان وأنا ندرس عننا إلا ما شو قدام بيسا xariga shaasha kama daba xari doono ilaa meesha ugu dambeysa waa daba soconeyna waxaan ka tagay dhamaantii ummada Soomaaliyeed midnimo xaq u dirid ilaahay ha laga boqo midnimo xaq u dirid ilaahay ha laga boqo ilaahay ha laga boqo oo alla subxaana wa taala waa ku jisaarnay waa dambi badan baan galnay waa xaq daran kala galnay si xun baan soo baabiinay dalkeenii baan ku ceysi garownay ilaahay ha loo noqdo walaalayaal ilaahay ha loo noqdo waxaad kaga tagay walaalayaal salaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh iyo midnimo qaran oo mar walba xaqa dalkooda dadkooda iyo ciidooda iyo calankooda u taagan insha Allah una dagaalami doonta gudbiya message kaga bi idnillaah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh